munaasabad ballaaran oo lagu taageeray hooyo nicimo khaliif oo 22 bisha Janaayo ay kala wareegeen lix caruur ah hay-adda badqabka caruurta ee magaalada East Grand Forks ee gobolka Minnesota ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey aqoonyahanno Soomaaliyeed oo wax ku bartay dalka Mareykanka, una ka mid ah Axmed Aadan Cirday, waxaana ka soo qayb galay bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, iyadoo ujeedku ahaa taageero iyo garab istaag hooyo Nicimo Khaliif. Aqoonyahan ganacsada Axmed Aadan Cirday oo ka mid ah ehelada Nicimo Khaliif shaqada ugu badanna qabtay ayaa warbixin ka siiyey taariikhda kiiskan dadkii goobta ku sugnaa, meesha uu hadda marayo, iyo weliba waxa la gudboon jaaliyadda Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool. Taariikhda wadankan madowga calibeysteynka Mexikaanka caruurtooda la iska qaadan jiray. Kontankii sano ugu dambeeyey bilaabeen inay ka gilgishaan oo diidaan in caruurtooda xoog lagu qaato. Annagoo hadda iska nimid hawshaan lama soconin, hadday nagu bilbilaabaan haddaanan ka hortegina cawaaqib xumadeeda yeelan doontaa. Tan haddaan ka sii jeesano oo ka seexano kuwo badan baa ku xigi doona. Wallaahi caloosha ay xanuunto markaan arko, because hooyo lix caruura mid naaska nuugay laga qaatay, waa garan kartaa xanuunka ay leedahay. Marka waxaan idin barayaa Nicimo Khaliif adeer istaag, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu caruurtaadi kuu soo celiyo. Ilaahay waxaan ku baryaa iyagoo nabad qaba iyo adigoo nabad qaba in isu soo kiin celiyo. Macalin Maxamed Cabdulaahi Hambaas oo wakiilka ahaa maamulka macalimiinta iyo waalidiinta ku xiran masaajidka Abubakar Islamic Center ayaa ku wareejiyey dadka qabanqaabinayay lacag gaaraysa $10,000, iyadoo dadkii ka soo qayb galana ay baxsheen wixii ay awoodeen. Fariintani markiina soo gaadhay ase communityga masaajidka Abubakar Islamic Center, waalidiinta kusoo tukataa jamaacadiisa maamulkiisa, waxaan isla garanay inaanu garab istaagno duco oo ta ugu horeysa iyo dhaqaale insha Allah ta'ala waxaan ka qayb qaadan karno. Sida awgeed waxaan hadda ku wareejinaynaa $10,000 insha Allah tabaaraka ta'ala. Siyaad Cali oo ka mid ah gudoonka waxbarashada magaalada Minneapolis ayaa ka mid ah dadkii ka hadlay, wuxuuna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in laga qayb qaato badbaadinta caruurta agoonta ah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waxaan leeyahay walaashay Naciimo hawlwelin, waa ku garab taagannahay hawlwelin walaale. Insha Allah ta'ala caruurtuna dhammaan gacantaada soo geli doonaan ilaah idankii. Kulamada noocan oo kale ana maaragtay waa kulamada cibaadada ah oo maaragtay inuu Ilaahay ugu dhawaanayno. Qaar ka mid a marti sharafti soo camiray madasha oo u badnaa culumo ayaa la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waxayna duco iyo dadaaran baa u direen qof kasta oo wax ugu deeqa hooyo Nicimo Khaliif. Soomaali wuxuu ku maamadaa meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Marka waa nin walbana waa ka dhawaajiyay hadda labada qof iga horreysay dhaqaala loo baahan yahay. Taas awgeed insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynayaa oo hadduu Ilaahay yiraahdo kulligeen bina u wada kacno. Gabadha walaasheena kurbada Allah ka dulqaado, innagana meel aan joognaba Allah ina xifdiyo. Waxaan u ducaynayaa dhammaan inta wax ku bixisay ama xoog ha ahaato ama lacag ha ahaato iyo inta ku bixin doonta insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa waxay taageeren waa caruur agoona, in Ilaahay subxaana wa tacaala u guryahooda iyo caruurtooda uu u geliyo. In kastoo wax ku bixisay inta bixin doontaba, waxaan si khaasa u ducaynayaa Axmed Jaamac Cirdi oo runtii ah ilaa maalinta caruurta la qaatay ilaa maanta shaqsiga keliyaan odhan karo habeen iyo maalin kama uusan seexan. Xakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka Minnesota, Mareykanka.